يا رمضان أهلا بك يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيد خالقا مرغ الباد جوكتان وايدين سلامي وحن إذن الله رمضان مبارك جنال كعادة ونيسان وجنال كماهر عادة كسو دواد أصحاب تيد خالقا إن شاء الله سان أنيق عافمات بقوة وحن إذن رجينا إن عافمات بقبتان إن شاء الله أوكي ما أنت محايد بقوة طلق المركب أصحابي ما أنت وحن سوكر ديي برنامج عصب يوتيوب وحن كسوكر ديي برنامج عصب وحاوي برنامجك أفصومالي وبدل لغة كالي حواي برنامجك حلو يقانا أفصومالي لغة هوي وبدل لغة كالي sawto asan ugnahay luqado badan aan jiro marka waxa jiro tusaale ahaan luqada heer baraabe waxa jiro luqada maxawaye miiga af maymay erfaqi waxa sna jiro moqta okay marka maanta waxaan rabaa inaan maxawaye aan barnaamij ka sameeyo maanta waxa ugu horeey aan sameeyneyna waxay tahay af Soomaali ayaan u bedelayna af baraabe maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay oo aan idinkugu talgalay af Soomaali u bedel af baraabe si loo faa'iideysto sababtoo ah lacala wiilo hadaad jeclaato gabar oo reer baraabe ah sidee aad ku shukaysan lahayd sidee ku dhihi lahayd waan ku jeclahay af baraabe sidee ku dhihi kartaa maanta arkaysaa waan ku jeclahay af baraabe waxa lagu dhaho haye gibra ayaa maxaa waaye rabto gibra ayaa jeclaatay wiil reer baraawe ah inay guursato sidee maxaa waaye isku fahmaayaan sidee ku dhigi kartaa waa ku jeclahay abuuri ama waa ku jeclahay xabiibi waxay ku dhigi kartaa hadirtaan aan maqlaysaa okay maanta lahasna laga faa'iideysanaa wiilasha way faa'iideysanayaan gabdhaha wayna faa'iideysanayaan sababtoo ah labada meel waa isku mid wiil oo reer baraawe ah gibra maxaa waaye gabar Soomaali ah reer Baraawe ay guusan kartaa wiil reer Baraawe ay guusan kartaa wiil Soomaali ah gabar reer Baraawe uu guusan karaa sidee isku fahmaayaan marka insha Allah maanta waxaan idin soo diyaariyay warqadan ay ugu qoran tahay xoogaa yar maxaa waaye oo bibilaaw ah luqad walba waxay leedahay aasaas ay leedahay aasaaskaas aan bilaawayna marka maxaa waaye tusaale ahaan sidee tahay camal xaaladaada akhbaartaada waxaas camal isbarayna maanta toban erey aan ku soo talgalay inaan idin soo jeediyo sababtoo ah ma rabayno videoga iga dheeraado marka tobankaas erey iga faa'iideysto insha Allah barnaamijkan wuxuu sii maxaa uu socon doonaa luqadan kaliya ma ku ekaanayso luqad badan way jirtaa aan soo gudbi doono insha Allah maanta waxaan ugu horeeyo luqadan u bedel af Soomaali af baraawe u bedel okay xarafka ugu horeeyo oo aan ku bilaawayna xarafka waxay tahay af baraawe maxaa waaye see tahay seetahay maxaa ku sidee ku dhahay seetahay baraawe maxaa lagu dhahaa qof reer baraawe ah aragtay waxaa rabtaa inaad weydiiso xaaladiisa seetahay maxaa dhahay waxaa lagu dhahaa naqeerizo maxaa waay naqeerizo allah luqada baraawe waxay shabahaan luqada sawaaxiliga ah laakiin dhawaaq leh shabahaan isku macno ma aha waxa waaye qofka hadaad rabto inaad dhahdo seetahay baraawe inaad ku dhahdo waxaad dhahaysaa naqeerizo okay haye waa fantina fila marka haye waxa rabtaa inaad dhahdo marka waa fiicanahay qofaa ku dhahay maxaa waaye oo reer baraaba wuxuu ku dhahay see tahay maxaa waaye naqeerizo ayuu ku dhahay maxaa laga wadaa see tahay maxaad ugu jawaabaysaa waa fiicanahay baraaba maxaa lagu dhahaa naqeerizo adigu dhahay maxaa waaye naafiyaza buqad ka xoogaa yar way adag tahay laakiin maal qaban karaa naafiyaza qof hadda ku dhaho naqeerizo jawaabta aad bixinaysa waa maxay naafiyaza ee macnaheedu tahay waa fiicanahay naqeerizo maxaa waay see tahay naafiyaza maxaa waay waan fiicanahay okay waa fahantiin aan filaa kaas meesha aan ugu baxnay waa aasaaska luqadda marka qof walba oo loo baahan yahay luqad walba way ku jirtaa soomaali okay maxaa noogu xigo okay ereyga muhiimka waa kana gabar reer baraawe aragtay maxaa waaye waxaa rabtaa inaad dhaahdo gabar gabdhaha ama wiilasha isku mid waaye maxaa waaye gabar oo gabar Soomaali ah ayaa rabto inay wiil oo reer baraawe inay dhaahdo waa ku jeclahay sidee ku dhahaysaa ama wiil Soomaali ah
gabadheer baraa sidoo ku dhahay aan ku jeclahay okay sidee ku dhahay waxaad ku dhahaysaa haddaad rabto inaad hadal baraa waan ku jeclahay waxaa lagu dhahaa nahu penda nahu penda nahu penda nahu penda waxaan filayaa ila iswaaxiliga xoogaa yar way isku egyihiin nahu penda baraa waxaa lagu dhahaa waan ku jeclahay waa maxay waan ku jeclahay maxaa waaye nahu penda marka way faa'iidaysataan aan malaynaa hadda kadib ma idin gawaayo gabadheer baraawa haddaad jeclaato maxaa dhahaysaa waan ku jeclaa maxaa baraa lagu dhahaa nahu penda nahu penda xabiibti nahu penda xabiibti xabiibti wax kale ma jiro mugta xabiibti ma maxaa waaye baraawa xabiibti lagu dhahaa nahu penda xabiibti waan ku jeclahay xabiibta laga wadaa okay waa faa'iidaysataan aan malaynaa okay ereygana wixii aan fiirino okay waxaa rabtaa inaad dhahdo qof inaad dhahdaa rabtaa maxaawaay oo reer baraaba ah soco wariyaa soco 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 baraaba maxaa lagu dhahaa inenda maxaa lagu dhahaa inenda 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 maxaa waaye soco waa soco baraaba haddaad qof inaad dhahda rabto soco waa inenda inenda maxaa laga wadaa macnaheeda soco okay ereygana waxid aan fiirino aye soco agsigeeda maxaa ku xig bax bax baraaba maxaa lagu dhahaa marka soco waan soo moodnay waxaa waaye inenda bax maxaa waaye inana baraaba bax maxaa lagu dhahaa vuuka maxaa waaye vuuka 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 maxaa laga wadaa marka bax qofaa rabtaa inaad dhahdo bax oo baraaba ah soomaali ma fahmaayo maxaa dhahaysaa vuuka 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 ma fahantayna umalayna xoogaa yar waa adagta laakiin waa la qaban karaa iska fududdahay okay maxaa dhahaysaa vuuka macnaheeda maxay tahay marka bax okay ereygana wixiga maxaa waaye cusbo cusbo baraaba maxaa lagu dhahaa af soomaali waaba la yaqaanaa cusbaa la dhahaa maxaa waaye driska maxaa driskiina waxaa degan dad reer baraaba ah waxaad rabtaa inaad dhahdo waxaan rabaa cusbo cusbo inaad dhahdaa rabtaa in cusbo aa rabtaa inaad dhahdo cusbo baraaba maxaa lagu dhahaa marka cusbo baraaba waxaa lagu dhahaa muno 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 waaye muno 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 maxaa waaye cusbo waaye cusbo muno cusbo waaye marka waxaa rabtaa inaad dhahdo ana waxaa u baahanaa cusbo mi naqsuula muno mi naqsuula muno maxaa laga wadaa anigu waxaan rabaa cusbo driskaa u tagtay waxaa maxaa waaye waxaa rabtaa inaad cusbo weydiiso driskaa waa dad reer baraaba ah af soomaali dhan ma yaqaanaan maxaad ku dhahaysaa marka maxaad ku dhahaysaa mi nasuula munu mi waxaa waaye af ingiriish ba ku jirtaa mi aniga waaye nasuula waxaan doonayaa munu cusbaan doonayaa waa fahantayna umalaynaa waa kaas ka faa'iidaysta marka munu maxaa waaye cusbo waaye yay ku gaalin mar kale okay haye maxaa dhahday maxaa lagu dhahaa marka maxaa dhahday qof maxaa waaye oo baraaba waxaa wuxuu ku dhahay marka waxaa rabtaa inaad dhahdo maxaa dhahday baraawa maxaa lagu dhahaa maxaa dhahday hadii lani hadii lani hadii lani maxaa waaye maxaa dhahday hadii lani waxaa laga wadaa maxaa dhahday qof re baraawa su-aal ku weydiiyey waa fahmi weyse marka waxaa rabtaa inaad dhahdo maxaa dhahdaade hadii lani hadii lani waa fahantayna umalayna hadii lani maxaa laga wadaa maxaa dhahday luqadda wallahi muhiim waa wallahi hadiyani maxaa waaye maxaa dhahday yay ku gaalin mar kale okay waa fahantayn aan filaa okay waxaa rabtaa inaad dhahdo maxaa waaye wiil reer baraaba ah inaad dhahdaa rabtaa akhri qur'aanka qur'aanka ma akhrisay cafwan qur'aanka ma akhrisay baraaba maxaa lagu dhahaa wiil reer baraaba ah waxaa rabtaa inaad dhahdo qur'aanka ma akhrisay maxaa dhihi marka someele qur'aani someele qur'aani someele qur'aani maxaa laga wadaa ma akhrisay qur'aanka someele qur'aani someele qur'aani maxaa laga wadaa wiil baraaba dhow maxaa weydii rabtaa ma akhrisay qur'aanka someele qur'aani ma akhrisay qur'aanka waa ka someele qur'aani qur'aani qur'aan le waay someele le kala duwan someele ereyga waxa waaye ma akhrisay ma akhrisay waa su-aal someere qur'aani waa kaas waa fahantayn aan filaa mar kale ay ku gaadin marka
اوكي وحربت امرك ان هذا قف مدكتي مدكتي قف عربت ان هذا مدكتي او ربرا حاسه كدهي مرك وحات كدهيسا سليله سليله وسؤال منو مدكتي سليله سليله محمد سليله محمد مدكتي على وضع محمد سليله محمد مدكتي وواكس مدكتي ابرا وحالولا سليله قف محاوي او تسالعان معنى فاضمة سليله فاضمة سليله محل وضع فاضمة مدكتي سؤال قويدي سمان واكس يكو قادم ان شاء الله اوكي اريا قدام بيو اهلين كو تلقالي محاوي ميس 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 كو لغو انتايو محا ابرا ولغو دها ميس كو لغو انتايو ابرا ومحا لغو دها مين واي سمان محاوي meza meza waxa lagu dhaha meza maxaa marka waa miis miiska lagu cunteeyo waxa lagu dhaha meza wa fantina fila insha Allah toban kaas erey ee maanta u bedelnay af Soomaali ayay ahayd waxaan u bedelnay af Baraawe waxaan filayaa inaad fahantay marka la kugu soo laabaneeyo insha Allah barnaamijkan waxaan ku soo kordhiyay YouTube keyga sida loo faa'iideysto luqadaha kale qofka ma fiicna inuu hal luqad uu ku ekaado dhuruf kasta ku qaban karto luqadaha kale waa inaad barataa marka inta ka baranaysa general kana ka baranaysa lacag la'aan wax laga qaado ma jiro free iskaga baro adiga maxaa laga rabaa marka subscribe laga rabaa bis general ka subscribe sa saad ugu faa'iideysato waxa waa luqadaha kale mar walba diyaar waxaan u ahay barnaamij cusub inaan idin keeno insha Allah maanta halaas ayaan kugu talagalay maxaa waaye tobankan erey ay ku talagalay ka badan waan hayaa laakiin video ga dheeraanayo waad ku caajisaysan insha Allah barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmi doono waxaan idinku hayni kaga tagayaa sidaas ina wad video Ramadan Mubarak wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.